بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى walaalayaal sidii maalmahanba aan ogeyn waxay noo bilaamaysaa majliskii ama majaalistii aan ku qabanaynay fasaawa Ramadaaniya oo maanta fadhigii lixaad dawal la yiraahdo inoo qabsan doonaan qabanayno. Su'aalo sidii caadiga ahayd wixii la soo gaara bulshada soo gudbiso ayaan anaguna sheekha u gudbinaa, sheekha u geynaa. marka qof walba su'aashaadii inaad ka dhaxashaan rajaynaynaa. qofkii waaye maanta arki waaye su'aashu soo gudbiyay bari iyo maalmaha soo socda insha Allah ayuu heli doonaa. Waxayuna oran su'aashii xagee la geeyay. su'aalahan bilaabaynaa. sheekhana su'aashu koowaad wuxuu leeyahay saa'ilkani maalinta Jimcaha dadka lagu leeyahay cudurdaarka maalinka Jimcaha dadka cudurdaarka gaarka leh sida musaafirkii oo kale Jimcaha lagu leeyahay yacni qofkii xanuunsanaay oo kale hadii uu ganacsado oo isagu iska shaqeysto wax dhabi maxay kaga imanaya ama xukunkeedu muxuu noqonayaa qofkaas? bismillah. qofka la leeyahay Jimcada wixii eedaan ka dambeeya inuu ganacsado shareecadu ay ka xidhaysaa waa qofka ay ku waajibayso kana ansaxayso kuna guntamayso weeyaan. waxay leeyihiin aqsaan buu dadku u qaybsamaayo si maaragtay qayb Jimcadu way ku waajibi wayna bimacnaa ka ansixi wayna ku guntamaysaa. qayb waa cagsigeedoo kumana waajibayso kamana ansaxayso kuna guntami mayso. qaybo waxa weeyaan bimacnaa way ku waajibi wayna bimacnaa maaragtay ku guntamaysaa way ka ansaxaysaa kumana guntamayso. qaybo lixa bay u qaybsamaan. qofka la leeyahay haddaba bimacnaa Jumcada wixii eedaanka ka dambeeya yuuna ganacsanin waa qofka saddexdaa sifo laga helay. waa Jumcadu way ku waajibtay wayna ka ansaxaysaa wayna bimacnaa ku guntamaysaa. qofkaasaa laga rabaa mar hadduu eedaanku dhaco inuu acmaashiisii iyo camalkiisii soo xidho. laakiin qofka bimacnaa ayna kuna waajibayn ayna kuna guntamayn ay ka ansaxaysaa qaybaha ka mid ah waa qofkii dumar ahayd iyo sibyaantii iyo addoommadii iyo Jumca kuma waajibin kuna guntami mayso, caydka lagu tirsan maayo wayna ka ansaxaysaa. iyagu waxba hadday ganacsadaan xil maaragtay kama saara dadka bimacnaa la leeyahay joojiya bimacnaa ganacsiga ka mid ma aha weeyaan. dadna way ku waajibaysaa wayna ku guntami yaa bimacnaa haddii ay meeshii ninkii bukay oo kale hadduu yimaado ee cudurdaarka haysa hadduu isa soo dhibuu yimaado Jumcadu way ku waajibi wayna ku guntamaysaa buu yidhi bimacnaa waa laga tirsanayaa. kolkaa waxaa laga yaabaa inay qaybaha kolka la dhowro ay kala gedisnaadaan laakiin qaybta saddexdaa shardi laga helay buu ku dhacayaa xukunku leeyahay. wallahu a'lam. جزاك الله خيرا واحسن الله اليك. سؤال labaad saalkan wuxuu leeyahay xoolahaygii on hubo in xaqdara laga qaadanayo ma ku dhacsan karaa laaluush ama guna ma bixin karaa? haddaan sabixiyo waxaan bixiyo xukunkiisu muxuu noqonayaa? bismillah. qofka waxa weeye kolkii la leeyahay arraashi walmurtashi bimacnaa labadaa la isku xidhaye la leeyahay waa xaaraam waana naar baa ka waajibi. qofku waa kolkuu dulmi wax ku socdo oo uu doonayo shay dulmiya inuu wixii bimacnaa ku goosto ama xaq bani aadam uu ku socdo. laakiin ninku hadduu xaqiisii ku doonayo og yahayna waxaan hadduuna bixin in laga xukumayo xaqiisii waxa weeyaan ninka bixinaya xaaraan kuma aha oo waa riswa la odhan maayo. ka qaadanayana waa ku xaaraan weeyaan. way badan tahay meelo badan bay soo gashaa. qofku kolkuu bimacnaa matalan bangiyadan inta badan deymaha xaaraantaa bixinaya ee ribada saaraya qofkii hadduu waayo baahi hadday qabato oo uu waayo cid wax amaahaysa bangigiina uu yidhaahdo inaad rishwadaa ii saarta mooye ku amaahin maayo waxa weeye inuu galuu xaq u leeyahay. kolkaana rishwa isaga kuma aha wixii laga qaadayo waa ribo xaraan la odhan maayo baahi baa u geysay isaga. laakiin kan qaadanaya
isaga xaaraan bay ku tahay weeyaan waxaa la mid ah buu yidhi kolkii maxkamadaha oo kale ay wax kaa galaan wixiina aad ogtahay haddaadan rishwo bixin inaan waxba lagu wadaynin amase aad warqad doonaysood leedahay warqaddii ama taysara aato ama sharci aato wixii laguu fulin maayo inaad bixiso mooye wax inaad bixiso adiga xaaraan kuguma aha xaqaagii baad ku gaadhaysaa wey kay ku xaaraan ku tahay waa ka qaadanaya kaasun bay ku tahay wey ee jaanibkan isagu xaqa raadinaya xaqiisa ku dhacsanaya la odhan maayo ruuxu bixiyey waa raashi la odhan maayo wey ee murtashiga lacagta qaadanaya unbay xaaraan ku tahay wallahu aclam جزاك الله خيرا واحسن الله اليك شيخنا سؤال صدحات سائلكني wuxuu leeyahay isha ayaa laga qaalay bari dhaweyd oo qalin baan isha ka galay hadaan soomana soomkii ma awoodo hadaan soomana xama arkayo argiba daciifaya xama arkayo soomka ma iska deyn karaa maxaan sabixin oo laga rabaa bismillaah qofku hadii uu mariid yahay inuu soonka karayn ama hadduu soomo uu ka cabsanayo xubnaha ka mida manfacadiisa inay tagayso sida isha oo kale waxaa leeyahay qofkaasi mariid buu noqonayaa xukunkiiyo qabowga afurku waa u bannaan yahay wey laakiin hadduu inuu bogsado oo wakhtiyaal laga rajaynayo inuu ninkaasi bimacnayntu caafimaado uu qadayn karo waxaa la leeyahay kolkaad caafimaadda un qadee laakiin intan uu xanuunsanayo sharcigu wuxuu u baneeyey inuu iska cuno uu iska cabo soonkiisana uu la sugo goortii uu caafimaado inuu qadeeyo kaasay maaragtay ayuu noqonayaa wey laakiin cudurka aan isagu dawada lahayn aan laga sugaynin inuu caafimaado ee uu ka mid yahay cudurrada dheega dadka inta badan ku dhacee macaankii iyo waxyaalaha noocaasay awoodda uuna ruuxu yeelanayn bay yidhaahdeen allah inaga nabadgeliye ruuxa soonka una xamilaynin fidyo unbuu kaasi bixinayaa wey waayo rajo lagama hayo inuu caafimaado oo gadaal uu ka soomo lama rajaynayo badan sida aqlabka fidyo baa lagu leeyahay wallahu aclam جزاك الله خيرا سؤاشا كحكت سؤاشا سائلكن wuxuu leeyahay wafaadka diintu maxay ka qabtaa yani wafaadku waxa weeye xoolo xilli sanawi duca la qabto ama wax la gowraco oo loo gowraco waalidkii maxay ka qabtaa diintu xukunkiisu muxuu yahay wafaadka markaas bismillaah wafaad waa bimacnaa sadaqa baan u malaynayaa war qofka hadduu sadaqa bixinayo oo waalidkii uu bixinayo ayaan kuma qaydna bil kuma qaydna saacad kuma qaydna waqti walba uu kuu furan yahay waa waxyaalaha inta badan weliba culimmadu ay muttafaqa ku yihiin inay sadaqadu gaadhayso ay isku waafaqsan yihiin waa haddii aad sadaqa u bixinayso laakiin waxaanaad sheegaysa wafaadka haddii dharaarun lala dhowranayo waa bidca wey waa inaad bimacnaa ayaamuhu way ku wada furan yihiin ayaan kastay maaragtay dadkii kaa dhintay ee maaragtay ehelka ahayd sadaqa waad u bixin kartaa ama ha yaraato sadaqadaasi ama ha badnaato weliba waxay bimacnaa aad u wanaagsan tahay inuu ilmahu bimacnaa waalidkiisii sadaqada inuu u bixiyo aad bay u fiicantoo loo ammaanay wey waayo way anfacaysaa waana muttafaq weeyaan laakiin tay ka doodayaan culimmadu qiraa'adan aynu inagu aqrinay qur'aanka ah ikhtilaaf baa culimmada ku jira wey in qofka may gaadhi oo sadaqa miyay noqon mise ma gaadhaysa la isku haystaa wey inagu madhabka aan haysanno wuxuu leeyahay qur'aan la aqriyey qofka aqriyey buu wax u qabanayaa aayaddan soo qaadanaya wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa bay leeyahay wey qof waliba camalku hadduu badan yahay qur'aanku waa camal salaadii oo kale weeyaan kolkaa wuxuu leeyahay noocii salaadda hadduu ka mid yahay isaga unbuu anfacayaa ee ruuxan kale ee loo aqriyayo maa yanfac buu leeyahay wey waa madhabkeena wey waliha kale waxay leeyihin maya sadaqada unbuu la mid yahaye way gaadhaysaa qolyahan dambe mucaasiriinta waxay soo bimacnaa ku daraan shaaficiyada war waan kala qaadaynaa hadduu yidhaahdo kolkuu aqriyo ilaahay qur-aanka tawaabkiisa hebel sii gaadhsii way ansaxaysaa bay leeyihin waa asxaabu shaaficiya qayb ka mida wey laakiin sheekhu isagu sidaasuu ku tegey kolka waa bimacnaa sadaqadu iyada muttafaq bay ku yihiin laakiin waxyaalaha bimacnaa qur'aanka aynu u aqriyayno waa mukhtalif culimmadu dhexdeeda way ku kala tegsan yihin wallahu aclam جزاك الله خيرا واحسن الله اليك سؤال لaba qaybood bay ahayd sheekha ka jawaabay anigu waan yar kala reebay su'aasha ku xigta saailkan wuxuu leeyahay su'aasha shanaad weeyaan
sagaalaysiga waxa loo yaqaan diintu maxay ka qabtaa sagaalaysigu waxa weeyaan duca ay qabsato gabadhu markay xaamilada tahay duca ay dhigatay dhowdahay waliba la maxay ka qabtaa xukunkiisu muxuu yahay diintu maxay ka qabtaa uu leeyahay bismillaah haweeye gabadhu marka uurkeedu dhow yahay ducada ay ducaysanayso waxay kamid yihiin kolkay bimacnaa fiqigu tirinayaan walaa'imtay kamid tahay weeyaan ducooyinka ilmaha yar kolka hanjabka laga darayo kolkuu quraan ka dhameeyo kolka uu guriga aad dhamaysato kolkaad neefsay ducooyinka walaa'imta noocaasa ay weliimatul cursigu kamid tahay ilaa dhowr iyo toban bay gaarsiiyaan waa shay iska bannaan oo jaa'iza bay leeyihin weeyaan waayo walaa'imtay ku daraan sharcigu uu jideeyey ee weliimatul cursigaabay dabageliyaan wey kolka taasun bay kamid tahay buu yidhi way gabadhu waxay bimacnaa ilaahay ka baryaysaa in ilaahay u fudaydiyo yaa bimacnaa ilmaha imaatinkiisa taasina way habboon tahay buu leeyahay qofku waa ducaysan karaa sadaqana wuu la bixi karaa sadaqaduna bimacnaa waxyaalaha dhibkahoo dhan waxyaalaha inta badan lagu daweeyey kamid tahay weeye wallahu aclam جزاك الله خيرا واحسن الله اليك وبارك الله فيك سؤال كحلت عليه سائلكن haddii aan sakaatul fitrida ilaawo oon maalin dambe oon xasuusto maxaan sameeyni maxaa la igu leeyahay bismillaah zakaatul fitrigu horta qofka waxay kolkuu ku waajibayo shuruud baa loo rasadiyaa wey waa inuu nafku maarta qofkani yoomkaa ciidda iyo dhalaata ciidda iyo habeenkeeda wuxuu cunayo wax ka faadila inuu haysto isaga kolkaa bimacnaa isaga iyo ciddii masaariiftiisu ay ku waajibtay inuu bixiyaa kolkaa waajib ku ah bixintaasi haddaba awqaad bay yeelanaysaa 5 ah waqti waxaa la yidhaahdaa waa waqtijawaaz waa madhabkeena shaaficiyada kolkaynu dhowro sida uu dhigay waqti jawaaz baa la yidhaah waqtina waqtiwujuub baa la yidhaah waqtina waxaa la yidhaha waqtulfadiila la yidhaah waqtina waa waqtulkaraaho waqtina waa waqti tahriim weeye saddexdaa maanta 5 waqti bay yeelanaysaa wey waqtiga waqtuljawaazga ah bishu kolkay bilataba waxay noqonaysaa zakaatulfidrigii inaad sii bixiso waa iska jaa'iz maxaa yeelay sadaq maarta zakaatulfidri waxay ku waajibtaa 2 juz ninkii haleela juz oo soon ah iyo juz oo shiwaal ah qofku waa inuu gaadho kolkay waajibayso ee laleeyahay sadaq maarta zakaatulfidrigaa kugu waajiba soonkii juz waa inuu ka soo gaadho uu bimacnaa soo soomo ama bimacnaa uu waqtigu soo gaadhsiiyo juz oo shiwaalana waa inuu bimacnaa soo gaadho wey qofka soonka dhex dhinta zakaatulfidri laga bixin maayo qofka inta cadeedu maaragtay ciidda u dhacday dhashana zakaatulfidri laga bixin maayo qofka zakaatulfidriga laga rabaa waa qofka heli kara yoomkaa iyo leylkaa wax ka faadila weliba labadaa juzna haleelay kolka waxay leeyihin labadii sababood ee maaragtay uu ka waajibayay mid hadduu gaadho waa jaa'iz waa u bannaan tahay leeyihin mara maaragtay waqtina waa waqtulwujuub weeyo qaraarta ramadaanka bimacnaa kolka le maaragtay gabalka u dambeeya uu kuu dhaco waxay noqonaysaa zakaatulfidrigii waajib bay noqonaysaa wey marka waqtulwujuub baa la yidhaha waqtina waa waqtulfadiila weeyo in la bixiyo ajri iyo xasanaad badan baa ku jira salaada subax kolkaad tukato ilaa imaamku intuu salaada ka galayo bixinteedu waqtulfadiila la yidhahdaa wey waqtina waa waqtulkaraaha weeyo qofka imaamkii kolkuu salaada ka baxo ilaa cadeedu intay ka dhacayso waa waqtulkaraaha weeyaan wixii yoomkaa ka dambeeya waa waqtu taxriim waana qaday noqonaysaa buri wallahu aclam جزاك الله خيرا ما شاء الله su-aasha ku xigta saailkan wuxuu leeyahay shilalka ay galaan baabuurta ay darawaladu wadaan waxyaalaha ay geystaan gaariga uu darawalku wado una xaqla ka ahayn dhibka ka yimaada ee ka dhasha ma darawalka lagu yeelanayaa mise xaqlaha lagu yeelanayaa mise way qaybsanayaan bismillaah gaariga ninku uu wado haddii uu maaragtay dhibaato keeno sharci ahaan kolka aad bimacaa loo baxtay la dhowro darawalkaa lagu leeyahay wey wixii caana u kaalmayn mooye dee birtani halkaa hadday taagnaato cidna mayna jiidheen cidda dhaqaajisay ee waddo ee bimacnaa lagala xisaabtamayaa waa ayo waa darawalka weeyaan awrka maaragtay oo kale gaadiidka hadduu ninku fuushan yahay wixii uu bimacnaa
uu ku dilo awrkaasi uu wax maaragtay dhibaato keeno qofka maaragtay saa'iqa ah ayaa lagu yeelanaya wey kolka dilo walkii baa lagu yeelanaya dadka waa maslaxa un baa bimucaamala loogu qaybiyaa laakiin sharci ahaan kolka la dhowro kaa dhaqaajiyey baa lagu leeyahy waayo birtu haddaadan dhaqaajin waxba mayna cidna yeesheen wayna taagnaan lahayd weeyaan laakiin sababta kii ka dhaqaajiyey kaasa xukunka lagu yeelanaya wallahu aclam insha allah wuxuu leeyahay su-aashan saa'ilkani qofka masaajidka wax dhex dhiganaya sida saayid oo kale boos meel gooni ah isagu dhiganaya wax dhiganaya sax miya qofkii ugu yimaadana ka kicisanaya arrinkaasi sax miya maxay dii shareecadu ka qabtaa muxuu dhigay sijaayad oo kale u dhigtay boos kamid wax dhigtay oo dadkiina uu leeyahay iska soo danaysanaya suuqa u kacay dibna wuxuu leeyahay qofkii ugu yimaada ka kac booskana siyaad dhigtay bismillaah waxa weeye masaajidka horta lama kala xigo ninba meesha u soo horeeyo isagaa ku xaq leh laakiin ninku hadduu bimacnaa dhigto xamaan oo meeshii uu xayiro sharci wuxuu qofku u leeyahay intuu iska qaado inuu fadhiisto laakiin shardi waa inaadan isku qaadin gacantaadadan ku qaadin seefiya maaragtay qori ku qaaday wax kale iskaga dheraysa waxaa yeelay dhammaantii shaygan adigu ku galayaa goru kol haddaad gacanta maaragtay saarto dhammaantiisu aday ku galaysaa wey laakiin qofku hadduu mawdac barto waxay leeyihiin qoryaha barkood oo mawdacaawun inta badan fadhigeeda uu laazimo wuxuu xaq u leeyahay kolkaa isagaa xaq u labay leeyahay laakiin hadduuna mawdacu maaragtay loo yaqaano oo fadhigiisa joogto ina u ahayn qofka kale intuu aayar iska dheereeyo yuu fadhiisanayaa wey xaqna kuma leh inuu taxayus ku sameeyaana shareecada kuma bannaana meel uuna bimacnaa kolkaa fadhiyin intuu agaab sii dhigta inuu iska raago oo dadka goobta dambe uu soo jiirjiiro uu ku qabsado ma bannaana xagga shareecada waa kii nebigu odhan jiray ninkii bimacnaa dadka soo jiira war waa dib dhacday waana dhibtay dadka ka fadhiiso buu yidhi kolkaa xagga sharci ahaan kuma fiicna laakiin way kuu bannaan tahay haddaad dhammaanteeda iska ilaalin kartana waa iska riixaysaa wallahu aclam jazaaka allahu khayran axsan allahu ilayk su-aashan wuxuu leeyahay saa'ilkani sheekh qunuudka haddii salaada subaxaan imaamka ragcadda labaad kusoo gaadho oon la qunuudo kadibna ay ani ragcadii dhidhnaato ragcaddaa dambe aan tukanaya keligay ma qunuudkii ma soo celin mise kii imaamka igu filaanaya bismillaah markaad imaamkaaga ku soo gaadho qunuudka dambe waad la qunuudi waad la bimacnaa rukuuc waad la bimacnaa sujuudi juluuskii beerseenkaad la samayn jujuudii lamaadaad la samayn atixiyaadkii baad bimacnaa la samayn intaasi maxay noqonaysaa waa mutaabacatun cala alimaam adig kuma tirsana imaamkaagaad ku raacday wey laakiin adiga qunuudkaaga goormu dhacayaa salaadaada kolkaad dhammayso yaa lagaa rabaa qunuud cusub weeyaan waxaa lamida bimacnaa imaamkaagii haddaad ku soo gaadho isagoo sahwiyey ood la sujuuddo markaad adigu haddana gaadho maqaamkii adiga bimacnaa salaadaadu ay ku dhammaatay sujuud cusub baa lagaa rabaa wey imaamkaagaa tii hore ku raacday naqsiga imaamkaaga gaadhay baa adna ku soo gaadhaya ilaa ninba nin hadduu ka soo gaadho nin walba waxaa laga rabaa salaadiisa kolkuu dhammeeyo in sujuud sahwigii la yimaado wey wallahu aclam ما شاء الله جزاك الله خيرا واحسن الله اليك وبارك الله فيك شيخ الله بركيه بيانك قروح بدن الله كابال مريم ميزانك حسناتك الله صارو اننا الله انو انفعو هو علم قاطو الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه الله ينغا دغو سؤالي ما انت سي لو ليهين بري يا صاد ما دو لا يداهدو رمضان sida loo badinayo laba cishaa dhiman labada cishaa doo la yiraahdo si wadayna su'aalihi barnaamijka shii soconi marka qofkii wali su'aashiisa aan soo gudbinin aan sheekh soo gaarsiinin waqti uu haystaa oo kaani kara Allah idin barakeeyo intaas maanta biyaar nagu xiran yahay. Assalaamu alaykum wa rahmatullah.